Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo taraya alaabooyinka laga iibsanayo online-ka ama qaababka casriga ee hadda dunidu u sii guurayso. Halkani waa meel lagu iibiyo agabka daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ay ka mid tahay meheradaha wax lagaga iibsan karo qaababka casriga ah ee loo yaqaano online-ka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cilmi waa mas-uulka meheradani, waxaana uu nooga warbixiyey qaabka uu u iibiyo alaabahani, sidoo kalena waxa uu sharaxaad ka bixiyey noocyada kala duwan ee alaabaha uu iibiyo. Horta maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Alaabooyinka siyaabo badan baan u iibinaa. Horta dadka qaar baa naga soo dalbada, soomaali badan baa naga soo dalbata, oo kulli anaga onlinekayga waxa ladhaha halel online baa la yidhahdaa. Dad badan baa nagu xidhan, way soo dalbadaan. Waxaan kale ku iibinaa dee dadka magaalada jooga Hargeysana waan ku iibinaa, iyo Soomaaliland Badabruca, iyo waan lagula soo xidhiidhaa. Marka hore waxaan gaar u iibin jirnay malabka, oo anaga marka hore malabka ayaa gaar noo ahaa. Laakiin hadda alaabo badan oo acshaaba u dabiiciya oo aad iyo aada loogu baahan yahay ayaanu keennay. Acshaabtaasi insha allah markaan usoo noqonno, hadda waxaanu soo horeysiinaynaa malabka, ayaanu soo horeysiinaynaa malabkan. Waa kan marka malabkan waxaa la yidhahdaa maraaci baa la yidhahdaa. Waa malab aad iyo aada u fiican. Waa malabka sidaa u soconaya. Waxaana laga keenaa Yemen baanu ka keennaa. Waa malab aad iyo aada u wacan oo dadku aad iyo aada ugu bogeen. Waana malab fiican, waana nooca labaad weeye malabka, waa lambar tuug ayuu ku jiraa. Kiiliisana waxaanu siinaa qiimo aad iyo aada u jaban, $15 cala kiilo la siiyaa. Marka insha allah kulli inkastoo si fiican hadda u socday, haddana waxaan leenahay macaamiishii nagu xidhnayd malabka intaa taala si fiican uga faa'iideysta. Soomaaliya oo dhan, Soomaali meel kasto ay joogto, waxaan leenahay ka faa'iideysta insha allahu tacaala. Malabkan waa malab aad iyo aada u wacan. Waxaan kaloo ku soo darnay alaabo badan oo kala duwan, tusaale ahaan oo kale khaldatul kala, waxa weeyaan waa alaab la isku daray oo ka kooban malab iyo acshaab ka kooban. Waxaanay dawo ka tahay kelyaha qofka, matalan kelyah xanuun kale amba matalan kelyaha dhagxaan kaga jiraan oo kale waa cunayaa. Waa alaab loogu talagalay qofka kelyaha xanuunka inuu ka daweyso. Marka waa malab iyo alaab acshaab oo dhir ah weeye. Waxaa kale ku jira alaabta aanu keennay khaldatu cilaaju daydaan, waa guryaanka, matalan qofka guryaanka ku jiro waxaanu haynaa dawo ka dawo ah. Insha allah horta ilaahay baa caafimaadka haya. Laga yaaba dadka qaarkood dawooyinkan inay ku bogsadaan, oo de ilaahay uga dhigo nasiib iyo demokraasa, oo ilaahay de uga dhigo de caafimaad iyo nasr ilaahay uga dhigo. Laakiin lagana yaaba dadka qaar inay ku xanuunsadaan oo de dawooyinkan ay fahmi waayaan oo dhirtu jirkoodu fahmi waayo. Marka tanna waa tii goryaanka. Tan waxaa la yidhahdaa khaldatul muluug, hamada raggay kor u qaadaa, awood bay u yeeshaa. Ta kale xagga dhalmada, dadka dhalmada iska waaya way caawisaa, oo xagga dhalmadana way caawisaa. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay, hamadana kor bay u qaadaa. Dee kolle ilaahay baa dhalmada haya, laakiin xagga dhalmadana waa insha allah waa haddii ilaahay dee qofka waxa la damco waa kulli dawo noqonaysaa. Tan kale waxa weyn iyaduna waa tii qofka mar dadka cayila tii ay magaranaysaa cunayeen, iyaduna waa malab iyo acshaabay ka samaysan tahay, oo iyaduna khaldatu naxaafa la dhahdaa. Oo matalan qofkii cayilaad dee aada u cayilsana doonaya inuu isdhuubo, tanuu cunayaa. Malgacad buu cunayaa subaxii, habeenkiina malgacad buu cunayaa. Marka dawooyinku way fara badan yihiin. Tan qudhooda waxaa la dhahdaa macjuun dawratu shahriya, waxay la xidhiidhaa dumarka, ayay la xidhiidhaa matalan dhiigagan dumarka ka yimaada ayay habaysaa, oo waqtigiisa dhiigga ku celisaa oo way hagaajisaa. Marka waa macjuun aad iyo aad loogu bogay oo aad iyo aad u fiican. Way badan yihiin alaabta aanu keennay. Waxaa kaloo ka mid ah aruqa sharciya lilmasi wasixir walcayn, tani sixirka iyo isha ayaa insha allahu tacaala ay dawo ka noqonaysa ilaahay idankii. Waana ruqa sharciya weeye, waxaana ka samaysantay malab iyo acshaab. Oo sidayna hororsheena, alaabahani waa alaab ka samaysan malab iyo acshaab dhir dabiici ah weeye. Wax kiimika oo ku jiraana haba yaraatee alaabtaasi ma jirto. Waanay fara badan tahay saan idin sheegay. Hadda tan waxay ka iduna ka dawo ay ka tahay
xalqiga ayeen halkan cunaha iyo xalqigan ay dawo ka tahay iyo magaranaysaa dadka halkan cunaha ay wax ka gaadhaan in qabowgu kaga dhaco waxyaabahaas oo dhan dawo bay ka tahay waxaa kaloo jira binaa al-ajsaam baa jira bidamc shukulaata tan iyaduna waxay ay khusaysaa matalan caruurta ama teedka u furtaa jidhkoodana horta borotiin badan bay siisaa waxaa kaloo jirta goryaankana way ka dishaa goryaankana way ka dishaa marka iyadu qudhido aada iyo aad bay wacan tahay marka dadka waaweyn taasi iyo ubadku siday u kala cunayaan wuu kala duwan yihiin ubadku iyagu subxii hal malgacad baa la siinayaa subax walba malgacad baa la siinaya amba habeenkii ayaa hal malgacad la siinayaa laakiin qofku weyn isagu malgacadbu subxii cunayaa habeenkiina malgacad buu cunayaa waxaa kaloo jira khaldadan iyaduna waxay dawo ka tahay tyfoda ayay dawo ka tahay ilaahay idankii insha allahu tacaala iyaduna tyfoda ayay dawo ka tahay kana waa bolostatkii weeye for bolostatkii weeye waa qajirkan ragga waaweyn xanuuna weeye marka isna iyaduu dawo ka yahay waana waa khaldadaas waa malab iyo dhirtaa la isku daray acshaabta weeye ilaahay idankiina insha allahu tacaala laga yaaba dadka qaar inuu ilaahay ku shaafiyo tan qudheeda waxaa la dhahdaa waxaa la dhahdaa canbariya binaa ulajsaam iyada qudheedu jidhka ayay dhistaa muruqyada ayay qofka u dhisaysaa qudheedu gooryaankana way dishaa jidhkana way dhisaysaa waanay hagaajisaa qofka oo jidhka iyo lafaha aada bay ugu korisaa waanay fiican tahay waxaa kaloo haray jamaalu dabiici kani waxa weeyaan dumarka ayuu khuseeyaa matalan dumarkan haraaryaha yeeshay wejigooda haraaryaha leeyahay ayaa ismariya marka wejiga naciim buu ka dhigaa oo wejiga uu hagaajiyaa oo qurxiyaa wejiga macalmaaha jidhka oo dhan ayuu qurxinayaa qofkana shan mirir ayaa lagu talagalay intaa markuu ismariyo toban mirir ugu badnaa toban mirir bay dawadaas ku ooleysaa markaa uu iska meedhayaa marka insha allahu tacaala waan idku soo dhaweyneynaa shirkadan malabsame iyo alaabaha farabadan ee herbalka ay kala duwan aanu keennay insha allahu tacaala de waa ka faa'iideys wacan malabkuna waa malabka waa malab saafiya waana malabka malabkan malab aada iyo aada u wacan oo qiimo badan oo aada iyo aada u wacan marka waana malab isjiidanaya oo aada loogu bogay dad badanna waa ku xidhan yihiin oo waabay dalbadaan marka insha allahu tacaala waxaad leenahay soo dhawaada gacmo furan kusoo dhawaada shirkada malab same haddii rabbi idmo insha allah saasaynu isku ognahay caqabadaha ugu badan ed kala kulantaan maxay tahay maadaama dadka idan soo joogin oo qaab online idinka iibsanayaan adeegyadaad isticmaashaan iyo qaabka dadka ugu dirtaan bal nagoorbe ni horta marka hore shirkadaydan waxaa ladhahda malab same oo anaga malabkan iyaan gaar u keeni jirno waa malab yamanayo aada u fiican oo markaa malabkan lagu bartay laakiin alaabtan acshaabta ah dadka waxay ka cabanayaan dawooyinkii kimikada ah aada looga cabanaya oo dadka hadda waxay jecelyihin dawooyinkan herbalka iyo cashaabta ka samaysan ayay rabaan waxay leeyihin kuwa aan kimikada lahayn ayaanu jecelna qofku inuu isku daweeyo dee lagana yaaba inuu ilaahay ku shaafiyo marka hadda horta wax caqabadoo dee nala soo darista ma jirto laakiin waxaan kula talin lahaa qofku dawada uu soo dalbaday in uu anaga nala soo xidho isticmaalkeeda saan ugu sheegno waayo qofka hadduuduna sii khaldan buu cunayaa marka laga yaabaa de inuu qofkii de dhib uga yimaado oo anagana dee dhibkaasi nooma wacna isagana uma fiicnaa laakiin waxa wacan insha allah dee shirkada lambaradeeda shaashada insha allah ku qornaan doonaan in lala soo xidhiidho oo qofku idhahda dawadaasaan doonayaa dawada qaabkaan u isticmaalaa uu dee waraysi iyo qofkii wax weydiiyo oo saa inala weydiiyo saasan dee insha allah maxaynu rabnaa hadii ilaha ka dhigo alaabooyinka badankooda xaggee lagu sameeya alaabooyinkan horta waxaanu ka keennaa yaman malabka yaman baanu ka keeni jirnay laakiin alaabtan waxaa sameeya markas weyn oo acshaabta iyo magaraansa dibi dibi nabawigaba dee waxyaaba badanoo cilaashiya sameeya weeye marka waa markas dee aada u weyn oo xarun weyn weeyo dee lagu sameeyo alaabta acshaabta ah oo wuxuu ku yaala cadan buu ku yaala yaman buu ku yaala siba cadan buu ku yaala marka waa mid dee waa rag aqoon laada gacanta ku haya marka insha allah maxamed siciid gaxnug telefishinka caalamiga badda cas hargeysa